taliska ciidanka booliska Soomaaliland ayaa ka warbixiyay maandooriyaha khamriga oo lagaga ganacsanayay gudaha magaalada Hargeysa kaasi oo ay ku guuleysteen qabashadiisi taariikh markay ahayd 23 bisha 8 goolay saacadda ay todobaad habeenimo ayaan dibnaa oo leeyahay Tasiim Axmed Mu'tadib oo 19 jir ah oo dhashay Israa'il tahay masaray ayaa waxa halka gacan libaax agtiisa looga qaatay laba moobil iyo lacag dhan $3,000 iyo $3,000 oo lacagta masaarida ah iyo $150 iyo baasaboorro masaari ah. Ciidanka booliisku markii warkaasi soo gaaray ah in tuugadaas ay xadeen nimankan dhibanaysha ah si ballaaran bay uga howlgaleen. Nasiib wanaag waxay gacanta ku soo dhigeen labadii eedaysane ee falkaa galay oo kale ah Faisal Cabdi Tumow Saare Cabdulaahi 19 jir ah iyo Maxamed Maxamuud Aadan ina Caashe Ciise 19 jir ah. Dhammaan eedaysanayaashaasi waxay ku xidhan yihiin saldhigga booliiska gacan libaax. Dembiga ay galeen waa qiraal. Marag muujin cad ayaa loo hayaa oo ah faldebeedka ay galeen xalay oo bisho ahayd 14:09 goore saacadda ahayd 11:00 ciidanka booliisku heegan sidii ay ugu jireen waxay gacanta ku soo dhigeen mukhaadiraad dhan 24 jirkaan oo khamri ah 69 tir oo jirka oo jiin ah hadana jiin waxa loo yaqaan ah 18 xabo oo biir ah isugeey khamrigaasi marka la eego waxa weeye 793 khamri ah. Khamriga waxaa laga soo qabtay xaafadda la yaabada cas guri ku yaala laga soo qabtay eedaysanihii gurigaa lahaa wuxuu ku xidhay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Geesta kalena taliska ciidanku waxa uu ka waramay mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa caasimadda Hargeysa kaasi oo ay sheegeen in uu eeda u soo jeediyey taliska booliska islamarkaana uu faafiyo waxyaaba aan run ahayn. Waxaana warbaahinta uga waramay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Daahir Cali Wacays iyo afhayeenka ciidanka Faisal Xiis Cilmi. Joornaalka run ahaantii fore waxyaabaha uu soo qoray waa wax runtii xaqiiqada ka fog, waana waqtigan imika joogo wax la socdo maaha in yacni wax usoo gal. Midda kale ciidanka shaqadiisa cid waloo ma soo dhexgali karto, waa sir in waxyaabahaasoo kale ay u soo qoro ama cid miidiya ha ahaato ama joornaa haysato inuu soo qoro oo waxaan jirin. Wixii qalada ee la tumo iyo jirto in madaxda lala soo xiriiro artikalka la yidhaha 184 dhexalka habka ciqaabta wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaha border and proof dhegata war wax aanad hubin adigu oo aadan soo taabanin oo aadan caddaynin inaad iska sheegta maaha. Waxa weeye saldhigyada booliisku waa saldhigyo dadka loogu adeego, waanu ku geyn karnaa, waad iman kartaa, ma qarsanayno. Culimada sharci-qaankii waxay ku tilmaamaan waxa uu fooro qoro kare nal aan foil ka dacwoonaynaa haddii anagu kuma lihin khalad ma galno. Ciidanka booliisku waa bini-aadan, khalad way geli karaan, laakiin waxa weeye yaa sixi karaa wasiirka arrimaha gudaha jooga oo ay ciidanka booliiska hoos yimaadaan oo haddii aan wax khaladano la sixi karaa, laakiin in iyadoo joolaadka iska fadhiya inuu wuxuu dowladka soo qora maaha. Waanu ka dacwoonaynaa joolaadkaasna waxaan u gudbin doonaa maxkamadda ixtiraamta awoodda.